ايوه اها وو اس دفاعي او قدام بنتنا عيدمديس ولا بابي اسينا واو كبحصده ماشي waa ku fahmay horta ka gudubmidaas nabadoonnadii cusmaan garabka siiyey hadda maxay ku sugan yihiin bal xaaladooda warbixiniga siiyey nabadoonnadaas shax khatar ayay cusmaan la dheeleen nabadoon walbana 5 ilaa 3 ciidan ayuu soo kaxaystay hogaamiye cusmaan warkiisu waa cad yahay wuxuuna taagan yahay idinka la'aantiin duulaan baan qaadaya waana guulaysanayaa hogaamiye cusmaan sidan haddii uu ku sii wado suurtagal ma tahay nabadoonnadaas inay garab siiyaan oo markaas gurmad u fidiyaan laakiin nabadoonnadaas dhibaato fara badan ayay la kulmeen cusmaanna maba laga yaabo garabkiisa marnaba in ay soo istaagaan imika maxaad ku fikiraysaa hogaamiye nabadoonnada oo dhan ayaad isugu yeeraysaan say u socdaan teendadeeda ha yimaadaan hawshaasna bahadiir ayaa u xilsaaran bahadiir isugu yar amar waa fulin oo keliya hogaamiye cusmaan nabadoonnadaasi waa u waday goobta dagaalkana waa uu geeyey rag fara badanna goobtaasi waa uga soo dhinteen wax garab uu sii haba yaraatee ma jirto innaga ayaa garab u fidinayna dagaalkana iyagu ha galaan laakiin waxaan ka ogolaanayna maahan hogaamiye cusmaan nabadoonnadaas maalin walba inuu far ugu yaro wuxuu doonana uu ka samaysto meel cidla inaysan taagnaynna waa tusaynaa annaga aan garab siin karno kalaanos awooddiisa waan baabeen taasina waxay la micno tahay ciidamada ina gool ku sugan wax awood ah inaysan lahayn tabartoodii taagtoodan way baaba'een nicol iyo togay intay isdagaalayaan annaga hooshiin ayaa wadanaynaa guushana dhankeena ayay noqonaysaa nabadoonnada reer turkiy dagaalkiina waa ay galeen ballankoodana waa ay ka soo bixeen khaniimada maahan way qaateen dagaalkiina waynala galeen soo sidaas maahan mudan cusmaan inkastoo qaar ay ka maqnaayeen nabadoonnadaas dagaalkiin la gala waa waajib mudane cusmaan laakiin nabadoonnada arrimahooda si hoos inoola socda waa waajib waxaan ku qasbanaan dadkaas inaan raalli gelinno tusnaana mar walba garabkooda inaan nahay nabadoonnada middaas way ku sacan yihiin mudane cusmaan sababtoo ah waad og tahay nabadoon kasta ciddiisa ayaa wax ku sugaysa xaaladooda hoose waan ka warqabaa anigii maalmahan oo dhan waxaan ku mashquulsanaa midaynta nabadoonnada hoos ayaa u fiirinaya waxay u baahan yihiin iyo wax ka maqan iyo daruufahooda insaba dhaqaalo fara badan ma haystaan sidaas iyadoo tah sharaftooda iyagoo ilaashanaya ayay baahidooda mar walba laga qariyaan adeerke hogaami waa ku maqlaa soo hadal ganacsatada waa inaad la hadashaa sidoo kale dukaanladana lacag waa inaad ka qaadaa nabadoonnada dagaalka ka qayb gal waxa arbaa qof alaalay qofkii dhankooda ka imaado dagaalka ha ka qayb qaata ama yuusan ka qayb qaadan lacag waa in la siiya mid mid aad dhankeegu soo aadinaysaa sida anaga garab noo siiyan si lamid ah waa inaan iigan u caawinaa fariin hala gaarsiiya hana loo sheego hogaamiye cusmaan markaan dagaal inuusan ku baaqayn uu arrimo kala wadso marka waa inuu diyaar garoobaa waxaan ku caawinaynaa awooddeenna heerkay gaarsiisan tahay dhaawacoodana waan daaweynaynaa midnimada wanaagay leedahay waan dareensiinaynaa lacala haddii aan dhaana dagaal ayaan u soconaya kaaliya garabna siiya iyo qalbiyadooda dhisan ayay noo imaanayaan si ay dagaalkaasna ugala qayb qaataan eeballa hogaam insha allah eeballa hogaam waa iska bixi kartaan waa sidaas mudane cusmaan waa sidaas bala dagaalka ha qaaday waan maqlay rag badan miyaa kaa shahiiday muslimiinta mar walba guusha waa dhankooda insa naga shahiidan alla jannada ayuu ugu bishaareeyey
إن شاء الله ورجينا مدى سنة دعضة انت نولن إن القرب استاغو وحلو قبتي وبهين هقامي رونانسي واحدة قف ايدي ادو قلبي ونكسن اذي اذي اذن آلين ابلا ريركايا مسنا دباتيسن يا قرب سيلها بلدي دي إيشك مدفع ربدا أيد قبيل كانوا سو شقينيسي أنا قلنا إلا يرانت هذه أقونا يا كولايا إن الدجال قشنا هذه غير أيد صوب بلودة ولا لها ويشيدن هو إذا نوحرتين هذه كو إلى لسه ولا لها يردم ويود الشهيدين مسؤولية قبيل كوردنا أنا جاي أكر كي كسرنتي فيش تنس أنت هيدو حي لقب ستة سيدان سيف توجد قال ملا كليا. تلو قلبي جي جلو متاسو كل راعي. فيلم كان وحى لو تلو. وغدش أوكي بدل. تي في. تي في. مروي على تا. ما قف كبير بدن بانكولا أكاي. قف كسو آش سدو بيسويديني وقف كبير بدن معها. ما مركي قار وحي لا نقول إسائنا دول منايو قف أنا قدنا هاي كشقينا يا ياد كودا مروة يا كلدي وقامي رير كايا عين شيقي هدف كيس وحي يا قيانا لا رير كتريون وقعنت كودغو مقولين تي الرومانين تأيو هبين ينبالين بدقال كل ترى وقامي هدف ككلي أتولي وينو قبيل كيس هرمر قارسي أنا قنا dibaatiye culays baan ku darnay khiyano la atiyegi si qabiilkiisa ku dhaxjiray loo baahan iska ilaalin tumatan roos ku kashay madana umur bay dhalay magacaygu waa marhuun مودان الأمور قبلي ستايسوما وان كاكو الدوني دوكا آن نسيسي أنا قنو وان إيمانينا لكي أغو أفر قف منهن كون قف بالا دوني إدب الدجين إنا دو سميسا دو أود من الله ذا بدون عسمان ناد سدا سميسو خيانو لها قبيل كاو كتر مودان عسمان وين أدك سوقبتا انت أدنين كا سوقبان إيسانا من نيمة مجرتو إسآمين نيمة مجرتو ساولو سعو مدان عسمان مدان عسمان عمي قابسوك إسي مسيدة با وانو كوني بي وانو نكو آميني آمين آدي مسيدة لكن سيدة صوال واندريم كرا حناق إنو كافر بوتسي حناق يقول في مسكح دي دي كبدالي يا مجرتو لكن سيديم كالكو كسعودة بقران إسا وآمين آدان آدي كمركو هرانكو آميني قف قلتن وانو آميني intii aad ka soo qabanayso qofkii falkan geystay qofkan anagu timahayno waanu garanayna umar wuu hadalkaan ku dhahay kuma kalsoonid buu aabaha ayaa hor ku aaminay mudan cismaan isaguna imi karnaa nolol iyo geeri ayuu dhahay hadda waad xanaaqsanta balse waxa muhiim ah inaad fahanto arrinkan cadowgeen inay ka dambeeyaan waxaan rabaa anaga qorsa inaan isku geeni digaan mudan cismaan dibaatada ku jirta farabadan horta